guddiga qabanqaabada doorashada xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa iska dhex doortay guddoon cusub si ay u yeeshaan hoggaan ku hogaamiya jadwaleynta doorashada xilka madaxweynaha oo atan keliya ee hadda hartay. waxaa guddoomiyaha guddigan ku tartamay saddex xubnood oo kala ah senator cabdiqani geella maxamed, xildhibaan maxamed axmed beere, iyo senator cabdi ismaaciil samatar. senator cabdiqani geella maxamed ayaa ku guuleystay xilka guddoomiyaha, waxaana uu helay 10 cod. xildhibaan maxamed axmed beere oo la tartamayay wuxuu helay 5 cod, halka senator cabdi ismaaciil samatar isaguna uu helay 2 cod oo keliya. xilka guddoomiye ku-xigeenka guddiga isku dhafka ah ee ka shaqeynaya doorashada xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaa ku guuleystay xildhibaan maxamed keerow maxamed oo helay 9 cod, halka xildhibaan maxamed ibraahim macalimow oo la tartamayay uu helay 7 cod. 4 wareeg ayayna xubnahan isla soo gaareen tartankooda. kadib doorashada guddoonka hogaaminaya guddiga qabanqaabada doorashada xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaa goobta khudbada ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane cabdulaahi cumar abshirow oo kula dardaarmay xildhibaanadan loo doortay amaba loo soo xulay inay noqdaan guddiga qabanqaabada doorashada in si hufnaan a doorashada jadwalkeeda u dejiyaan una hoggaansamaan sidii sida ugu dhaqsiyaha badan dalka doorashada madaxweynaha ay uga dhici lahayd. aniga iyo guddoomiyaha waxaan goobjoog ka ahayn doorashadii maanta ay qabsadeen guddigii doorashada isku dhafka ee labada aqal. doorasho waxay ahayd oo si cadaalada oo xaqa ku dhacday. sidaad u jeedaana waxaa guuleystay guddoomiyaha waxaa noqday senator cabdiqani, guddoomiye ku-xigeenkana waxaa noqday xildhibaan maxamed keerow. labadii aqalna way ka kala yimaadeen, ilaahay waa nagu aadiyey. guddoomiyaha waa aqalka sare ka socday, guddoomiye ku-xigeenkana golaha shacabka. guddoomiye ku-xigeenka guuleystana doorashada waa u jeedeeno dhowr wareegay gashay. intaas waxaan ugu dulqaadanaynay inay si cadaalada ku kala baxaan. marka waxaa noo taala hool aada u xoogan maalmaha inay soo aadaan guddiga u taallo. waxaan rabnaa guddiga inay xafiisyadoodii ay ku shaqeyn lahaa diyaarsadaan, waaba u diyaarsiyeen xogayaasha diyaariyey. dhammaan xildhibaanadii senatarada waxaan ka rabnaa in la wada joogo, la wada shaqeeyo, habeenay maalin la shaqeeyo si waddankan aan madaxweyne jamhuuriyadda federaalka soomaaliya aan u dooranno. taasaa shaqadeena koowaad ee tahay. waxaan fariin idinkaga wadaa guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye sheekh aadan madoobe wuxuu yiri doorashada markay dhammaato dhammaan guddiga iyo guddoonkiisaba waxaan rabaa inay ii yimaadaan hotel naag hotelka u degan yahay si shaqada uu dardaaranka meesha ugu bilowdo. guddoomiyaha aqalka sarena sidoo kale isagana waa arki doontiin, laakiin hadda fariintaasaa idin wadaa inaan iswada raacno oo shaqadeennaba aan bilowno annaga iyo xogayaasha kulli shaqadan qabanno. guddoomiyaha cali shacbaan waa diyaar, isagana waana raaca. taasa fariin ay ahayd. marka waxaan idinka rabaa inaad shaqadii aad shale nilii doortay maantana aad guddoon u doorateen inaad si dhab ah ugu soo baxdaan. annagana garab aan idinku siinaynaa si aan u helno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee 10aad. dhankiisa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya mudane cali shacbaan ibraahim oo goobjoob ka ahaa doorashada guddoonka guddiga isku dhafka ah ee qabanqaabada doorashada xilka madaxweynaha soomaaliya ayaa khudbad jeediyey guddiga, ayuuna kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan sidii hufnaan ay ugu dhici lahaa doorashada xilka madaxweynaha. sidaa la wada socoteenba ajadaheena koowaad wuxuu ahaa doorashada guddiga iyo jadwalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya doorashadiisa. ilaahay waa noo fududeeyey doorashadaani si wanaagsanna ilaahay waa noogu qabtay, mahaddaas ilaahay baa iskale. labada guddoomiye, guddoomiye senator cabdiqani geella maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka maxamed keerow maxamed iyo guddiga dhammaanba waxaad intaa la hool culus adinkoo isku duuban. waa laba jeera mas-uuliyad idin saaran tahay, mas-uuliyaddii koowaad ee xasaanadda iyo middaan hadda maanta idinla dhiibay. marka waxaa idinlagu sugaa waxaa waaye ummadda soomaaliyeedna in ka sugayso sidii aad jadwalkaas aad wanaagsan aad u soo qaban lahdeen iyo doorashadii aad intaa u hagaajin lahdeen oo ummadda soomaaliyeed wax ay ku qanci karta oo cadaalad ah aad ugu shaqayn lahdeen. marka shirkayna maanta intaas ku saabsanaa, waana noo xiran yahay, waana sii wada shaqaynaynaa insha allahu adin garab taagannahay.
si kastaba gudaha bishan ayaa lagu wadaa in doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka lana soo afmeero jeedinka doorashooyinka oo dib uga dhacay waqtigoodii muddo 2 sano ku dhow. Shaafic Sharif Maxamuud, ZBA, Muqdisho. Hadal hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.